بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد مدحوينها جمهورية الصومالية قدوميها بارلمانكا قدوميها أغلق سرى رئيس وزارها رئيس وزارك حيانكا مدحوينياشا مامل قبل أجدا مدحويني هورا قدومياشي هورا رئيس وزارياشي هورا كلها بارلمانكا قالها وزير هذا بعض الصحافة علماء الدين هوان للن يرى هذا سراكيش عيد ماذا عيد ماذا لمان كسوق قلب قلاياشا وحان ذكو سلام يا سلام تسلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسكما اللوبين سفير هذا أفرد يا دلال كدنيا سوماليا سيدا يو أنك يا دولة ذا كلام runtii maanta waa fursad aad iyo aad u wanaagsan aan nafteena iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka jecel dadka Soomaaliyeed baan ugu hambalyeynayno guusha la gaaray waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo anoo ku hadlaya magaca amid uga murashaxiinta ra'iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedada dadaalkii ballaaray ay ka geysteen in la soo gabagabeeyo wada hadalka ku aadan doorashooyinka sidaas oo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha inuu ra'iisul wasaaraha u ogolaaday inuu shaqadan hoggaamiyo asaguna waa ku mahadsan yahay. Intaas markii aan ka gudbo geedi socodka dowlad dhismadu horteenana waa jiray haddana waa socdaa horena waa u jiri doonaa insha allahu tabaaraka wa tacaala. Marka waxaa wax weyn ah si kastoo loo kala aragti duwanaa iyo khilaafku meel kasta oo gaaray maanta halkan inaan ku heshiinay ama madaxdii wadahadalka ku jirta ay heshiis ka gaareen marka anoo ku hadlaya magaca madowga murashaxiinta waa soo dhaweynaynaa. Sida walaalkay madaxweyne Xasan uu sheegay, annaga mar walba talo iyo soo dhaweyn ayuu ahaa doorkeennu. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd dalkan inay ka dhacdo doorasho xura oo xalaala oo natiijadeeda la wada ixtiraamo. waa ognahay Soomaaliya waqti adag ay soo martay intii murankaanu socday waxaa jiray cabsi fara badan walwal fara badan oo dadka mas-uuliyiinta iyo shacabka iyo dadka jecel Soomaalidaba ay qabeen laakiin falillahi alxamdu waxaan aaminsanaa maanta inuu soo gabagaboobay taas waa taariikh aad iyo aad u wanaagsan muujinaysa dadka Soomaaliyeed markay wada fadhiistaan inay mashaakilkooda xalli karaan waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka muhiimka oo ah inaan dhidibada u aasno nidaam dimuqraadi ah xor ah xalaala dadka Soomaalida ay ku wada jiri karaan dowladnimadu ay ku hore ugu socon karto oo ah waxa lagu heshiiyey inaan la garab marin marka waxaan rajaynayaa wixii la soo maray dhammaantooda inay noo noqdaan maxaan ku yiri Allah waxaan wax ku qaadano oo cid dambe oo mas-uul ama cid dambe oo caadi aysan garab marin heshiiska la gaaray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada waxaan rajaynaynaa inay fuliyaan waxay ku heshiiyeen una fuliyaan sida ugu wanaagsan oo keeni karta kalsooni dadka Soomaaliyeed iyo dadka taageera Soomaalida intaba intaas markaan ka gudbo dhammaanteen waa mas-uuliyadna saaran qarankaana inuu u socdo horay horena uguma soco karo haddii doorashadiisa ay mugdi galo marka waxa ugu muhiimsan inay noqoto doorashadii doorasho xor oo xalaala daah furan dadka Soomaaliyeedna ay ku qanci karaan inay noqoto intaas markii aan ka gudbo heshiiska la gaaray mararka qaar waa nala xantaa waxaa la yiraa heshiis gaaridu waa idin fududdahay laakiin fulintu waa idinku adag tahay waxaan rajaynayaa inaan ka soo gudubno marxaladdaas jiijiib fara badan kadib maanta aan u diyaarsanahay inaan fulinno hareeraha ka wada istaagno doorashada inay dhacdo deegaanada Soomaalida oo kala duwan oo doorashooyinku ay ka dhacayso waxaan rabnaa inaan ka codsano inay soo doortaan dad matali kara dowladnimada macna u sameynaya qaran dhisidda fahamsan inay soo xulaan insha allahu tabaaraka wa tacaala. Hawsha noo taalla aad ay u weyn tahay laakiin munaasabadan waxaan u malaynaa inay munaasabta in la sheego horena looga dhawaajiyey waxa la isku hayay siyaasaday ahaayeen
علاد قاره شخصية مجرين علاد قبيل مجرين علاد ديان مجرين أركتي سياسة هذا اللي سكو هاي ما دام لسول وي هدا إن ليس بدا عفيو على وش الله بدا فرو دور الشدا أيضو نعيدا أن لفيرنين الله بدا قال إن شاء الله تبارك وتعالى أنا مقع مرشحين تكو هلا يمرك أنا قد نعينا وحن سو جيدين أنا عفي مسامح وحي عن شيء إني ما زلتين عرقت السياسة هذا هاي وح كلام أهين أنت أسمع كأنك قد بو ألك غضب أو قدم بيا شعبك صوماليات إن أنك رالي قلي سجيتك يجها وراك صومري مشهد مر مشهد دول لك دن كجرا سياسة دو كجرتو سيدي وحلا فيلا من نغكران لكن وح إلهي ما هديسة إن له الشيء واجع لنا شيء كأنه صهر ومرو لكن أدنا وحنا لنا هاي إن له الشيء مهمة مركب وايد نكرر عليك قلنا عادي كانوا مهتمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.